isha gobka goob ay ka muuqato saameynta abaarta ku dhufatay gudahan geyiga Soomaalida balse ah goblo dalxiistago sanad waliba xilligan oo kala bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidaha ayaa ah xilliyada sida gaarka ugu asteysan dadku inay u dalxiistagaan goobtan balse sanadkan xaalka waa uu ka bedelan yahay sidii hore dadkuna aad bay madaarkiisu dhamaas ku timaado meeshan arkayso in kastuu ku roob ku helo quruxdeedii aanay wali soo bixin haddana quruxdeedu wali way soo socotaa haddii aan ka roob kulo abaartii baa wali ka muuqata marka aad iyo aad baan lahayd bal mararkii hore waxaad igaga warantaa sanadkii oo idil 12 bilood miya loo soo dalxiistagi jiray mise waxaa jirta marar gaar ah oo ay meeshan rooban tahay ama roob ku da'o oo ay doogii soo baxay loo soo dalxiistagay maya waa mar wax xilli roobaadkaas meeshan wax soo saar oo kale kuma yaalo waa xilli roobaad markaa roobka uu doogaa soo baxay iyo dhirta soo baxaysa ayinba laga inba soo baxaysa dadku u yimaadaan se laakiin xilli gaar ma jiro xilli joogtaa ma jiro dadku wada yimaada way xilliga roobka helo inba la isku yimaadaa gugii xilliga gugii unba la isku yimaadaa inta kale waa abaarte marka wallahi inkastoo imika iska rawdaan tahay haddana inuu kun buu tahay garabkaaga gudintaada ku saaran gudinta maxaa soo qaadatay gudinta waxaan soo qaatay inaan meesha ku oodo kun oodiyo oodman saa ugu soo wada haye marka waxaad u oodaysaa waxaan u oodiyaa si aanay dadku si aanay deeskigiisoo dadka meel kasta kasoo geliya moogta marka qodaalada way ku yaalaan iyo beeraha meeshaan ka qodniyo tobaandhe iyo wax noocaas wallaahi waa gartay haye oo hareeraan ku yaala haye marka sidaan oo ugu soo wareejinay maxaad ku beertaa bal meeshii ga war tobaandhada iyo in tobaandhada iyo galleyda iyo in garowga iyo waxaas suun ka beernaa mid goobtan haatan ma leh muuqaal qurxoon oo indhaha soo jiita balse waxaa haatan biyo dhiga roobabka guga oo maalmahan si isdaba jooga ugu da'ayay qaybo ka mid a dalka daawadeel biyahan aan kor fadhiyo mid ka mid a meelaha oo roobka biyo dhigay dabcan waa biyo aada u macaan oo aada u nadiif ah haddii aan soomanayn dabcan waan cabbi lahaa laakiin afurka ayaa soo dhow korna waan cabbi doonaa roobabkii da'ay kadib waxaa durba soo booqday goobtan dad aan tiro badnayn kuwaasoo qaarkood ay u soo saxan tageen goobtan haddii horta roobkii baa helay oo waad aragtaa maanta laakiin weli wax doogi kama soo bixin laakiin waxaan rajaynaya insha allah dee iminka wixii ka dambeynaya meel qurux badan oo insha allah iida lagu iidi doono oo lagu dalxiis doono ay noqon doonto waayahay adu marka kugu horreysa oo halkan timaada mise horaad u imaan jirtay aniga horta dhowr jeer hore waan imiyo intii rabadaanta dhowr jeer baan imiy lakiin dee abaar bahd intaan imimanayey laakiin markii hore igu horreysay oo quruxda badnaydan waxahayd iidan iideedii waxaan lahay rabadaanta rabadaanteedii ayay ahayd dee markaa waxay ahayd mar qurux badan oo maasha allah dee waan ku dalxiisno si fiican baan maalinkaa ugu iidnaydi markaa imika dee farqi weyn baa u dhexeeyo maanta dee weli may soo bixin oo waa abaar laakiin maalinkaa dee maasha allah ahayd insha allah imkan xirjinaya soo baxda aada iyo aad baan u dhowahay waad mahadsantihiin telefishinka som news marka xigta ramadaan mubaarak baan ku leenahay ramadaan kariim alaa allah inaga aqbal acmaasha wanaagsan dhammaanteen afarka baa soo dhow waxaad galabta soo gaadhay isha gobka ma markii kugu horreysa may walaal dhowr jeero hore ayaan imi oo xilliyada munaasabada rabadaanada iyo ciidaha iyo meel layska yimaado oo marku roobku da'o badanka cagaar noqota inkastoo ana imika aada cagaar u ahayn qolaa asxaabaan wada soconnaa waan usoo afurtagnay waan usoo layrti tagnay markaa waan iskaga nafisaynaa oo sidaa bal waxaad iga warantaa isbeddelka meesha ka jiro berigii hore aad imaan jirtay iyo haatan walaaliin dhulku waa dhul iska barakaysan oo aada baan looga faa'idaysan dhul cagaara weeye marku roobku dhibica koowaad ku dhaco ayuu soo cagaaraa iminka waad arkaysaa in cagaarka soo baxayo waxaan ku talin lahaa in dhulkan laga dhigo dhul dalxiis oo la habeeyo oo meelo loo sameeyo meelo la fadhiisto meelo lagu nasto meelo markay la daawado wax lagu beero kala duwan iminka intana noocan oo aan aada markaasi u cagaarnayn amba aan aada u habaysnayn oon meel diyaarsan lahayn ayaa lagaa kareynayaaba laga yaabay mararka qaarkood markaa taladaasna waan bixin lahaa oo meesha in la hagaajiyo lacag la geliyo dadkii lahaa dee tana la qurxiyo dhirtaa soo baxaysana laga faa'idaysto dee ganacsi baabay noqonaysaa markaa iminkana waad arkaysaa say tahay haddii mustaqbalka laga faa'idaystana waxay noqonaysaa dee goob dhaxalgala oo markaasi hantiya cabdifataax ismaaciil iyo asxaabtiisa waa asxaab si gaara u xiisayso dalxiiska saxmadda iyo buuqa badan ee magaalada waxay ka doorbideen inay goobtan ku afuraan maanta waxaan ku sugannahay sidaad sheegtay maxaan ilaahdaa isha gobka waxaan ka soo boqoolay hargeysa marka maasha allah waxaan qaadanaya runtii annagii asxaabtuba jawi wanaagsan waxay iga dhigan tahay buuq iyo saxmadii magaaladu laga soo baxay waxoogaa
magaalada sawxankeedii oo dhinac looga yimi asxaabtu joogay noocana lagu qaadanayo laydhin macaan iyo waxaan ku raaynaa awdan dhacaysa lama soo koobi karo runtii dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay in halkan imaanno de kulli qofkii walaalow halkan horo imi jiray baan garanayaa halkan oo doog badan yahay maasha Allah een barwaaqaysan baa la imi jiray hadda laftigeedana wax ogaa haddu may bilow tahay insha Allah wax rajaynayaa inay sideedu ku soo noqon doonto insha Allah masafada inta lagu waxaanu soo socday si walaalkiigu hore sheegay waxa weyn inaan jago qaadano asxaabta isku imaadaan booqi iyo sawxankii magaalada ka jiray aanu ka yaraysano een waxa weydo jago runtii waa arkaysan idinka way dhahayeen macallino daruurihii iyo doogii iyo biihii raxmada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyo magaaladii aan ka soo baxnay inta markii la isugu geeyo anaga waxa iga dhigan tahay runtii isfahan jago aad iyo aad u qurux badan inaan ku afrayo aad baan ugu faraxsanahay daayarta ayaa ah dadka ugu badan ee imaada goobtan kuwaas oo ay tahay ujeedadoodu ugu weyn inay qaataan hawada ama inay cawd qabow kamana marna meesha inay iskaga duubaan muqaalka ka duwan kuwi magaalada waa sababta halkan ii keentay hadii aan kaaga jawaabo waxa weeyaan een Hargeysa dhaxdeed horta in badan waan ku afuray waa tagowada een saas dirteed ayaan caawo jeclaystay inaan jawigan qabow ee rooban ee banaanka ee beerta aan u imaado aniga asxaabteeduba alxamdulillaahi mahadiis waaye maadaama aanu afurki sidii nabada noogu dhamaaday sidoo ugu qurux badan arabnin ayno noqotay jeegu waxba laga ma qaban karo balay abin caadu aad u qurux badan weeyaan jeegu waa jeegi kale alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ku suganahay beerta aad u balaaran iyo waxaan ku afurki aan hawada la soo doonanay een adiga TV ga baad baan idin salaamayaa daawadayaal aniga iyo qaar kamid ah tiimka telefishinka Sum News waxaan haatan ku afurnay bartana daawanaysan oo ah isha gubta waa konfurta magaalada Hargeysa Axmed Koronto telefishinka Sub News Eesha Gupt Hello Assalamu alaykum Sawa xabiiba aadan ma Wa alaykum salaam walaal waanigi Waxa kula hadlay waa maamulka shirkadda Haye walaal waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalay adeegayga waxaanad ku guuleystay abaalmarin dhan $600 abaalmarin waa hagaag sideen u heli karaa abaalmarinta xaguu si ku yaala xafiiskiina waa caadi walaal ma baahnin inaad timaadid soo nambarkaaga saad ma laha haa walaal nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa saad saal lacagta abaalmarintu kugu soo dhacdo moobilkaaga geli nambarkan ay walaal waxaad gelisaa 8080700 kadibna biinkaaga geli markuu kugu soo dhigo iyada si toos ah moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya oo walaal sidana waa habkii lacag diriday aniga imika lacag diray waa sidee maya walaal lacagtaas sidan kugu soo dhacaysa aad ku guuleysatay haa wartu baa tan Nordic moobilka ilaahay uma daha ka qabtay shirkadda Telecom waxay ku leedahay ka feejigno cid kasta oo ku sameeyneysa balanqaadyo sida inaad ku guuleysanaysid abaalmarinno lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana cusanaya inaad lacag u dirtid ama ka cusanaya inaad gashisaadkaaga oo aad raadid qaabka uu lacag dirista macmiil moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho